munaasabadan ee lagu daahfurayay ama lagu magacaabay xildhibaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo iyadoona munaasabada ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarsare ee maamulka Jubbaland ee qaar ka tirsan xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa 75 xildhibaan ee la dhaarin lahaa gabi ahaanba amniga magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo sugayay inta aan lagu dhawaaqin baarlamaanka maamulka Jubbaland oo horeyntii goobta ayaa waxaa lagu dhaariyay 75 xubnood ee baarlamaanka Jubbaland inaan daacad u noqonayo diinta dalka iyo dadka aana ugu shaqaynayo si daacadnimo ah anoo ilaalinaya dastuurka dalka iyo dastuurka Jubbaland dhowranayana shuruucda u degsan gabagabadii goobta ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Ugu horreynta waxaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hambalyo ayaa leh hambalyo. Jubbaland maanta waxay ku gudubtay kaabigii ugu dambeeyey, buundadii u dambeysay ee dhismaha maamul goboleedka Jubbaland maanta ayuu ka gudbay. Waana banaan baxay bisweyn, wax dambe oo dhiman male. Galabta waa galab aad iyo aad u weyn, waa galab farxad leh, waa galabtii ay dhammaystirantay ama dhidbaheeda ay lugaheeda isku taagtay dowlad goboleedka Jubbaland. Maxaa yeelay waxaa la soo dhammaystiray xubintii ugu dambeysay oo ahayd golihii sharci dejinta Jubbaland oo aad indhihiinna ku aragtaan ama aad markhaati ka tihiin in galabta loo dhaariyey 75-ka xildhibaan oo uu yeelan lahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.